ururka naafada Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa deeqalab kala duwan oo loogu talagalay dadka naafada ee gaarsiiya qaar kamida dadka naafada ee ku dhaqan gobolka Maroodje. Munaasabadda goobta lagu gudoonsiinayo qalabka dadka naafada waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda, gudoomiyaha ururka naafada ee Soomaaliland iyo dadkii loo qaybinayay deeqdan qalabka kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi hadal ka jeediyay gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland, daahir oo ka warbixiyay deeqdan ay maanta gaarsiiyeen dadka naafada ee ku dhaqan gobolka Maroodje. Waxaanu akhri isugu nimid aanu deeq ku qaybino ah qalabka dadka naafada ay adeegsato. Deeqdaasoo qayb ka ah deeqihii uu ururku gaarsiinayay bilihii u dambeeyeyba dadka naafada ee ku nool guud ahaanba Soomaaliland. Waanu ka soo qaybinay 8 gobol oo hore, maantana aanu gobolka Maroodje aanu ka qaybinayno. Waxaa sharaf noo ah oo aanu akhri uga mahadcelinaynaa oo aanu mahadbalaaran u celinaynaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdixildiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo horseed noogu ahaa inaanu gaadhsiino dadkan naafada ah oo u adeegno qalabka aanu gaadhsiino tuulo, degmo iyo gobolba. 6 bilood oo hore wixii aanu qabannay waa la daawanayay. Bishii koowaad waxaan ka bilownay Burco, bishii labaad waxaan ku qaybinay meesha la yado Laascaanood, bishii saddexaad waxaan ku qaybinay Ceergaabo, bishii afraad waxaan ku qaybinay Boorame, bishii shanaad waxaan ku qaybinay Gebiley, bishii lixaad waxaan ku qaybinay Garadag, bishii toddobaad waxaan ku qaybinay meesha la yado oo Jaale, bishii siddeedaad oo maanta waxaan ku qaybinaynaa gobolka Maroodje, iyadoo gobollada Soomaaliland intii noo hadhay ilaa Taleex aanu doonayno jadwalka aynu ugu jirto inaanu gaadhno intaan sanadku dhammaan haddii ilaahay qadaro. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland iyo agaasimaha waaxda naafada oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dadaalka ay wadaan ururka naafada ee Soomaaliland. Waa runtiisa daahir, waan uga mahadnaqayaa waxyaabaha ay qabteen. Dadka naafada haddii dadaal la geliyo, haddii tacab la geliyo, way ka horeeyaan, wayna ka maskax badanayaan kuwa kale caadiga. Inaan maanta halkan imaado oon goobjoog ka noqdaana waxayna tusaysaa inaynu ogaano baahiyaha rasmiga ah ay u baahan yihiin iyo kuwa degdega ah u baahan wax lagala qabto. Goobta halkan waxa nala jooga maanta nambar fara badan baa nala jooga. Waxaanu gudoonsiin doonaa wheelchairiska halkaa idinka muuqdeen gudoonsiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay horena sa halkan laga xusay ururku meelo badan buu ayuu ka soo qaybiyo gobollada dalka kamida. Maantana wuxuu marayaa Maroodje, miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaana kala shaqeysa. Waana waxqabadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Anaguna wax rajaynaa inaan u fulino, la joogno, garab taagno. Ugu dambeyn, dadkii naafada ahaa ee deeqdan qalabka ah lagu gudoonsiiyay ayaa u mahad celiyay ururka naafada Soomaaliland iyo wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland. Ilaahay baa mahadaa iska leh, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Noogu soo kiindhiibay alaabada aadna siiseen maanta saxafadda iyo daahir iyo amuur oo dhan way mahadsan yihiin. Maanta waa indhihii ugu horreeyay aan wax ku arkayno waxyaalaha naloo qabanayo oo farxad noo ah. Maasha allah, ka dambe ilaa jiir ka dambe oo saasuun insha allahu biidhnillaahi kelimadu alla ina gaadhsiiyo oo niyad dhis ugu noqonaysa ama dhiirigelin. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.